u diyaar garowga ciidda oo maalmo yar ay ka harsan yihiin ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Garoowe. Warkan magaalada Garoow waxa ay nooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Cabdullaahi Faarax. Kadib abaaro xiriir ahaa oo 3 sano ee la soo dhaafay ka jiray gudaha Soomaaliya, waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhaqaalaha marka loo eego gudaha Soomaaliya. Waxaa dadku ay dareemayaan in ciidan oo loo diyaar garoobay magaalada Garoow ay ka duwan tahay ciidii hore qaabka lagu diyaar garoobi jiray. Waxaa suuqa ku arkaysaa dad aad uga yar dadkii hore uga adeegan jiray marka la gaaro maalmaha ciidda. Halkan dawadeelaan ku suganahay waa carwada Golden Harvest oo ka mid ah carwooyinka iibiya dharka qaybiisa kala duwan ee ku yaala magaalada Garoow ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal ciidan iyo ciidii kale ama ciidii hore waxay kaga duwan yihiin. Waxaan wax ka weydiin doonaa ciidan iyo ciidii hore waxay kaga duwan tahay iyo sidoo kale saameynta ay abaarihiisa xigay ee Soomaaliya ku dhuftay ku yeesheen ka ganacsiga ama qaybaha kala duwan ee iibka. Gudaha ayaan u geli doonaa, waxaan la kulmi doonaa maamulaha carwadan. Waxaan ahay meeshaan aad u jeedaan oo weyn maamulaheeda. Alxamdulillaah, waa la ciiday, ummadana waa ciidaysaa, inkastoo ummadda ku jirtay abaaro oo abaaraha sadda laga soo kabanayo. Uu ka duwan yahay suuqu sidii waagi hore ahaan jiray, oo ganacsigu uu ka duwan yahay xoogaa hoos u dhac dhaqaale uu yimi oo nagu sababtay xaaladdaas abaareed iyo arrimo kaloo kala duwan. Marka maasha Allah, haddana saasay tahay, ummadda waa ciidaysaa. Alxamdulillaah, waxaa leenaa ummadda farxad ku ciida. Dadkuna waa ujeedaa alaabta bay kala gadgadanayaan, inkastoo suuqu bilaaban jiray sidii lagu yaqaanay marka hore, waqti ka hor uu bilaaban jiray, laakiin haddeer waxaan umalaysaa shanta beri ugu dambeysa inuu suuqu si fiican u bilaabmay, taasina ay keenayso xaalada emergency-ga oo lagu jiray oo dalku ka soo kabanayo iyo xaaladihi abaareed. Way marka arrintan ka ganacsata ahaan idinka maxay saameyn ku yeelatay? Anaga saameyn waxaan ugu yeelatay xoogaa ganacsiga hoos u dhacay. Dadku dee waxbay iibsan jireen, dadkuna xoolo dhaqatay u badinayeen, oo dadku magaalada yimaadaan waxbay kala iibsadaan, ganacsi baa kala dhaca. Saasay tahay marka waxay yimiin hoos u dhac dhaqaale. Inta badan dadku waxaan ka iibsaday waa dadka magaalada ku nool caasimadda Garoowe, meelaha u badan abaaro ay saameeyeen dhulka miyiga ka mid ah. Marka ma waxaa leedahay waxaas ku xiran nooshii miyiga tii magaalada? Waa dabcan way isku xiran yihiin, waayo dadkan magaalada iyo dadka miyiga way isku xiran yihiin. Oo dabcan Soomaalidu 100% waxay ku tiirsan tahay xoolo dhaqaalaheedu, isheeda dhaqaale waa baadiyaha. Xoolihii baa la keenayaa wala kala iibsanayaa, caani baa la keenayaa wala kala iibsanayaa. Saasaa isbeddel dhaqaale u dhacaya. Weli waxaan ku sugannahay gudaha carwada Golden Harvest ee magaalada Garoowe. Waxaan halkan kula kulanay intii aan ku sugnayn agaasimaha xarunta Daljir Garoowe oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala gudaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Daljir idaacad ay ka mid tahay waxay ka qayb qaadanayaan ciidsiinta carruurta agoomaha iyo dadka danyarta ah. Bal arrimahaas xaggeeni mareen? Waa maasha Allah weye, alxamdulillaah. Haddeer guddiga agoomaha ciidsiya siiba kuwa annagana la soo xiriiray oo aan hadda u qabanno maalinlaha ah, ilaa iyo waxay noo sheegeen haddeer ilaa 500 ilaa 500 iyo 50 caruur inay ciidsiyeen oo Daljir ay sabab u ahayd. Aad baan arrinka ugu faraxsanaa. Dad abaarad iyo sicir barar iyo dollarka iyo kacayba way jireen. Arrimahaas oo dhan saameyn fara badan ayay dadku ku yeesheen, sababtoo ah Soomaali haddaynu nahay waxaynu ku tiirsannahay miyigi. Miyigina waa ogtahay dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay, biyo la'aan, abaaro, xoolihii oo baaba'ay. Marka sidaas darteed 100% waxaa la dhihi karaa 90% waxaa keenaya in wax iibsigii iyo uu yaraado abaarahaas iyo sicir bararka waddanka ka dhacay. Marka sidaa ay tahayna Soomaalidu dee waa dad wanaagsan oo muslim ah, aad bay maaragtay isu garab siiyaan. Waxaan ka dareemaynaa in isgacanqabad badan uu jiro oo maaragtay dadka aan waxaysan hataa la iidsiinayo. Magacay waa Maxamed Cali Ciise Ciiro, tababaraha xulka kubadda cagta Puntland. Abaaro xun baa soo maray waddanka, walow hadda xoogaa laga soo kabsaday, welina abaarihii saameynta ay reebeen ay jiraan. Haddana waxaan leeyahay kolley saameyn dhaqaale waa jirtaa, laakiin insha allahu ilaahay baa dadka uga gargaarayo. Waxay noqonaysaa in lagu farxo insha allah iidita. Abaaro badan iyo waxyaalo badan baa dadku mataqaanaa laga soo baxay. Waana ilaahay ilaahay mahadis ahaatay in mataqaanaa abaartii lixaad kale in laga soo doogo. Dadkuna haddeer waa la fiican yahay, dadku maasha allah si fiican baa loo mataqaanaa loo iidayaa. Haatan waxaan ku sugannahay mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Dadka ayaa la xiriirinaya in ciidan ay ka duwan tahay ciidii hore marka la barbardhigo, taasi oo dadku ay sheegayaan inay saameyn ku yeelatay abaartii xiriirka ahayd ee 3 sano ee la soo dhaafay ee ka jirtay gudaha Soomaaliya.
dadweyne fara badan ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan sixir barar ku yimi lacagta dollarka iyo maciishadaba uu korna u kacay sarifka lacagta qalaad, gaar ahaan dollarka oo sida xoog ah looga isticmaalo gudaha Soomaaliya ama lacagta labaad ee loogu isticmaalka badan yahay marka la eego gudaha Soomaaliya. Waa Cabdifatax Cabdullaahi oo kala soo hadlaya magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland.